calaamadaha waxaa ka mid ah inuu qofku uu jirkiisa ka dareemo diirimaad, mararka qaarkood inuu kuleel noqdo, mararka qaarkood inuu qofkaas ka dareemo gubasho laabta, dhunta sidoo kale ama cunaha kale inuu ka dareemo gubasho. Taasoo ay ugu wacan tahay ICD ka imanaysa caloosha, dhibshiidkii oo xumaada. Mararka qaarkood qofku wuxuu dareemaa ama afkiisa ka dareemaa qadaad buu ka dareemaa, ICD buu ka dareemaa. Waxaa kale uu dareemaa qofkaasi in xaaladda xanuun ee haysa ay markaa kasii dareyso markuu foorarsado, markuu dhabarka u jirto salaano kale, wuxuu dareemaa in culays badan ka saaran yahay laabta ama jasi uu ka saaran yahay. Labada xilli markaa qofku uu soo foorarsado ama hawl qabto ama markaa isagu siiskiisa uu soo foorarsado ama tusaale ahaan oo kale qofku dhabarka u jife, labadaa xilli buu dareemaa. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid a qofku ay ku adkaato in markaa uu xaliqo, waa calaamadaha lagu garto heart burnka ama laab ololka ama laab jeexa. Daweyntiisu